هيلبريس oo ah shirkadda u heelan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabada Soomaalidu waxay ugu bushaareenaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hilbroadcast adeeggan oo ah mid degdeg ah ujeedada koowaad ee Hilbreis u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran bugaagta ay soo saarto Hilbreis. Haddaba, Hilbreis waxay kolkale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeeggan. Hormadani oo ku xambaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin. Way isugu jiro fikir, wax sheeg, iyo waayo aragnimo. Wixii aanu gacanta ku dhignay markaas ayaanu la soo tagnay qoryo badanna meeshii ayaanu kaga nimid. Dabadeed mugdigii keynta soo jibaaxnay annagoo beegsanayna beertii masooniga. Alacbaar markaanu soconay ayaanu dayownay oo gudcurkii iyo jaahyadii iska kaaya dhiibeen. 9 saac oo qarda jeex ah kadib ayaanu soo gaarnay aqalkii masooniga. Markii aanu fadhi iyo isla shawr u hoolannay ayay eeyi kambalka ku xunay nagu soo sanaadhay oo weerar soo qaaday. Askartiina ku soo farabaxsadeen kuwa sii jeeda oo iska baraadla ayay qaniineen. Qaarna inta ay suunka afka ka buuxsadeen ayay muski u jiiteen. Ma toogan karno oo eeyda iyo askartu waa ay isla baaxa tegayaan. Haddii xabad lagu ridana waa ay isaga baxaysaa labadoodaba. Kolka allowgii run reerka u reeb ayay taladoodii ku ururtay. Dacwadani waxay ka mid ahayd masiibooyinkii dagaaladii sokeeye aan u soo joogay kuwii igu darnaa. Xaaladda oo cakiran ayaa kaa noo baxay. Waxa uu ahaa Manzoonigii oo daaradda guriga ka soo urday isaga iyo wiilkiisa oo dabaq shumaca wata. Gurmad xilligiisa yimid ayay ahaayeen oo askartii iyo eydii isku marneed ayay kala furdaamiyeen. Marka laga reebo Boris oo ay Bulldog ahi ku deganaa, waxaa ku xunaa qufl maareystay laakiin biyo kul ayaa lagu furay oo lakala furdaami isna. Dabadeed Boris ayaa u mahad celiyay odaygii Patterson Dunlap howlgalkaas iyo wixii habeenka na qabsadayba magac ayuu u bixiyey, balse labada midna ma xasuusto oo waayaha ayaa maankayga ka taray. Hore ayaanu u soo gudubnay oo aqalka ayaanu gudihiisa galnay. Dabadeed su'aalo ayay nagu soo farraqeen, waxayna nagu baadileen hadallo digasho ah iyo in aanu nahay duul aan labadaba hubsan ah oo dajabsada haddii col la sheego. Oday aftahan ah ayaa mar dambe noogu yimid niyaddis inaanu nahay ciidan soo majeesta ah, si ay tahay in aanu dagaalka xilli hore soo afjarno. Waxa uu noogu dardaar wariyey in saanad ciidan oo dambe aanan helin siiba jaamo oo aanu dhulkan cagaag ah kaga dagaalami karno. Magac ayaga ayuu carabka ku celceliyey Marion Rangers, isagoo sida qof u bogay iska soo jaray waa magac fiican. Weydiimo hor leh ayuu haddana nagu afjigay oo na yidhi maxaad korjoogto u dhigi weydeen meesha ay iska galaan daaqsinka iyo wadadu, sidoo kale maxaad u diri weydeen koox soo basaasta cadowga xogna ka keenaa cududiisa iyo tiradiisu inta ay la eg tahay intaan ku tiri guteen isla dhex maraysa. Waa nagu waday oo waday ilaa uu howlgalkaygii biyo culdhaashi ka dhigay. Dad waxba yahay ah oo aan eedu wixii ay yeeshay xitaa geysan karinna uu nagu tilmaamay. Qayb naga mid ah ayaa se guwaabadiisa lafta iyo diirkaba xushay oo
xamaasadu banjaha timid aaskii ayaa dumay dabadeed hurdo ayaanu u soo holannay annagoo loodayna yaxyax iyo khajaad la wada madow iftiifnas si baddaamahayo cabaar kadib iftiifnas waxay is afdhaafeen Boris oo uu shafka uga garaacday nabarro uu ku baanayay sheegayana in ay dagaalka ka soo gaadheen gacanka hadal ayay gaadhay waase lagu kala hagoogtay cabaar kadib in yar ayaanu indhaha casaynay balse howlgalku xitaa habeennimada wuu socday qiyaastii xilli labadii dhowdhow ah ayaa sanqadi noo baxday raxan ay ah ayaa qayro oo dan igaga qaaday waa baaq sheegaya in wardii la lihi yimid ayaanu isnidhi qof walba waa uu isla kuday oo dhankii sanqadha isku sii daayay kolkii aanu gaadhnay waxa aanu u tagnay nin faras ku jooga oo noo soo qaylodhaamiyey waxa uu na ogeysiinayay in hurin ka mid ah ciidamadii midowgu ay nagu soo fool leeyihiin dhanka hanibaalna ay ka soo socdaan sidoo kalena ay amar u qabaan in ay aragti ku toogtaan fallaago kasta oo sideeda ah haddii ay indhaha ka qaadaan beeroolihii Marison warkan aad buu uga gubtay waa uu dhirfay oo guriga naga saaray adoomihii u joogay ayuu mid ka mid ah nagu soo diray si uu noo tuso meel gabaad ah oo aanu ku dhuumanno nus mayl ayuu dhanka waadiga noo kaxeeyey adoonkii waa ciiradaa oo heego ayaa na dul saaran annagoo waxbaba socon ayuu bartana saaray mihiiga naf baase na wado oo loo joojin maayo waxaanu goynay wadiiqo yar oo aanu uga sii gudubnay dhul daaqsimeed garbiyoon midhan ah dambac buux ah oo in laga taraaruxo ku habboon ayaanu iska shalwinay oo ku dhacnay dhooqo salka taalla halhal ayaanu uga soo taraaraxnay adoonkiina kor ayuu naga waardiyeynayay qof waliba waxa uu isku hiifayay hetiisu in ay soo waday oo doqonmo halkan keentay ajashiisana uu isagu malgaya ugu dambeyn waxaanu galnay afaafka dooxada oo ay ka soo horeeyaan silsilad dhir ah jirida dhirta ayaanu fadhiisanay halkaasaanu adoonkii iskaga soo fasaxnay waxa uu ahaa habeen baas oo jabno dhammaaday daad baa nala tegay oo dabeyl iyo onkod baa na dhagabarjeeyey walaalacda ilaa cuna noogama hinayn oo wuuba na indha tiray gabadanada iyo qoyaanku jab way noogu filnaayeen se jabka aanu ka baqsanaynay qof walbaana suuraysanayay waxa uu ahaa xadhigga in hetiisu gasho oo muudku kaga adeegto halka balse midaas marka laga yimaado geeridu kala roone ayaan darradan oo kale haabka kuma aanan ahayn dagaalkana kama aanan filayn baqdintu waxay naga saartay jabadii dagaalka ina laab qaaday judhii hore riyadii quruxda badnayd iyo guulihii aanu mala awaalaynayna waxay ku soo gabagabowdeen geerooy dabada ikiikii leh habeenkii dheeraa uu galbaday dabadeed adoonkii madoobaa oo war kale sida ayaana soo galay waxa uu nooga bilaabay in warkii beenoobay oo wax raad ahna la arag aanannu soo quraac doonanno naqaska ayaa naga soo baxay waxaadna moodaysay in aanu nolosha dib ugu soo noqonnay ayna dib u soo fuuftay diiladii naga baxday xaaladan laba buglaynta ah waxa ay ka qayb qaadanaysay dhalinyarnimada maxaa yeelay aad baan u yarayn garaad badanna isma aanaan dheerayn oo dhowr iyo labaatan jiro ayaanu u badnay mid yar oo naga mid ah afayeenna ahaa ayaa habeenkaas u bixiyey habeenkii soo dooga qofna hadal kama keenin maasuuniyiintii waxay nagu quraaciyeen gasiinkii miyiga ee reer Missouri caanka ku ahaayeen oo buskud diiran rooti qabandili laga sameeyey oo loo qaabeeyey sida xoogka caarada saabuul cajiiman bun caano iyo hilib doofaar ayay nagu sooreen annana
safraddi ayaanu ku geynay xasumadaas waxaan muran ka tagnay in ay diftahay in la helo gasiin farshaxamaysan oo midkan u dhigma maadaama ay tahay soor ku gaar ah koonfurta Mareykan dhowr isho ayaanu maxfalka maasoonida marti ku ahay sanada badan kadib xasuusta hooga iyo balanbalka waayahaas laha iyo nololaanta meeshaas taal ayaa ruuxdayda galiiliyay markasta oo aan xasuusto nolosha beeraleyda siiba aqalkaas beerta ku dhinacyaal dareen qaraad oo geeri iyo baroortiiq ah ayaa naftayda hadheeya waxa la iyo wax la qabta ma jirin fakar warkiisada nolosha oo dhan ayaa ahayd madax aan xiiso lagu ogeyn ragu maalinta oo dhan beeraha ayuu fali jiray dumarkuna hawsha guriga ayay ku shuqul lahaayeen dumarkoodu ishayadu ismay aysan qaban intii aanu la joognay inta gudaha lagu jiro suxur iyo saxar toona lama maqli jirin oo in meesha lagu nool yahayba lama moodayn inta badanse dhawaaq fog oo ajlad qiiro ah oo aad baroor moodayso ayaa qol raarta ah ka bixi jiray aslanba codka ugu luxdan uguna dabicsan codadka waa midka daltabyada ku geliya sidoo kalena mannaanta nolosha meel dhow ka tusa qoysku waxay hoyan jireen fiid caare mugdiga ayna sariiraha iska sii dhukayn jireen annaguna maadaama oo aanu iyaga marti u ahayn waxaanu ku qasbanay in aanu sidooda u dhaqanno boqol sano uu kala dheer yahay habeenka qura ee fiid seexa lagugu jujuubo qofka dhallinyarada ah jiifka ayaanu ku soo jeedi jirnay saacaddu ma socoto oo samir taagwa ayaanu ku sugi jirnay cutinta daqiiqadaha inta aanu martida ahayn beeraleyda dhallinyaro badan ma aanu arag ugu dambeyn war farxad leh ayaana soo gaadhay oo sheegaya in cadowgii nagu rajoogay dib u laabtay naqasnahayay ayaa naga soo fuqay warkaasna aad ayaanu ugu diirsanay intaa ka gadaan waxaanu dib ugu guurnay xeradii raalis kabtan layman nin fiiro dheer ayuu ahaa mazoonigii warkan dambe noo keenay ayuu hadalkiisa fikrad kala baxay oo nin feejigan ayuu ahaaye waxa uu amar ku bixiyey in xerada dhufaysyo laga qodo aniga waxaa la ii xil saaray inaan gooyo wadada gasha daaqsinka hayde aaskii markuu dumay mugdiguna daahyadiisa fiidsaday ayaan kula dhaqaaqay talo sergeant Burris waxaan u soo jeediyey inuu meesha uu joogo meel aan ahayn uu gaarka ka qabto se middaas afcad ayuu ku diiday iskumana loorin isaga eh oo qalafsanaantiisa ayaan aqaanay ciidankii kale ayaan u sheegay sidiisa la eeg ayse iyana af buuxa ku sheegay inaysan u dhaqaaqin in aan hooydo ay u arkeen oo waxaan ay qiil ka dhigteen cimilada oo aan loo bixi karin habeennimada nin daad qaaday xunba ayuu cuskaday emiro xumi ma jirin oo jawgu saami buu ahaa intaa marka laga tago habdhaqankan amar diidada iyo qalafku wuxuu ahaa dhaqan ka jiray xeryaha Missouri oo dhan xeryaha waxaa ka buuxay dhallinyaro barwaaqo ku kor ah oo aan weligood xaggan u baydh la odhan iyaga iyo siyeelkoodana ku go'aan qaadan jiray waxaan ka xusi karaa Tom, Dick, Harry waxay ahaayeen in dhow garad aan bartood dhaafin waqoodna beerta iyo gurigooda u dhexeeyey se wax iyaga ku kooban ma ahayn ee dhallinyarada reer koonfurku oo dhan ayaa ka daawada ahaa James Redbird oo ka hadlayay arintan wuxuu sheegay xilli uu fasax gaaban ku joogay Tennessee uuna marti u ahaa Cornell in nin dheer oo uu saani u aqoonsan usoo galay ninkii lama yaqaanka ahaa gacan qaad iyo bariido toona isagoo aan gelin ayuu ku bilaabay Cornellkii u sheeg Jim in aan barihan iska yar nasanayo laakiin sabab meeshatan ilaa muuqato inay tahay meel igu sambanaan sidoo ay tahay waxaan dhowrayaa bal sida ay wax noqdaan la'aantay kolka intee leegbad muddaysatay maqnaanshahaan qiyaastii laba sitimaan waayahay ee ku dadaal inaad ka soo hormartid haddaad karto ninka waa iska aamusay se Cornellkii ayaa sii daldalmay
qiyaastii markan waxaan ku beegnay bilihii ugu horeeyay dagaalka isla bariyahaas xariiqaha Missouri ku yaala oo dhan marka taayada lagu daro xitaa ayaa hoos geeyay guutada General Thomas H. Harris waxa uu ahaa nin deegaan ka soo jeeda waxa uu ahaa shakhsi lagu hirto oo dun wacan waxaanu ogeyn oo inta oo dheera inuu ahaa hawlkar gunno yar ka shaqeeya xafiiska telegraafka isbuucii hal warqad ayuu diri jiray marka ayse shaqadu horan tahay laba ayuu diri jiray maalin ayuu sanagu amar ku taagnay oo uu noo darajo sheegtay wax la qiyaasi karo ayay ahayd jawaabta kadkan ee askartu siin doonaa waxaad ka badin weydo yeel Tom Harrison ayay ku afjigay waa dabci dalan iyo jawaab laga filan karo iyadan ururis ah qofkii indho naga qaada wuxuu arki karay ayaan darada iyo ayala'aanta aanu ka mudanay dagaalka qudhayada ayay midaasi noo muuqatay oo beerka ayaanu ku ogsoonayn xaalka jaan ee aanu ku jirno ayaama kadib waxaan nooga soo dhexbaxay rag jabsan oo aanu amartiido samayn oo sida qoriga halkii afka loo saaro aan hadalka keenin oo isla jeerkaasna dagaalka argaanti ku ah mid ka mid ah raggii igu gacan seeday habeenkii gaarka baqdin awgeed inaan hodaynayo igu eedaynayay sanad kadib waxa u noqday geesi soobijeesta ah habeenadii howlgalka hurintii la iraaciyay waxa aan u howlgeliyay hab diblomaasiyeed Boris oo iga agdhowaa ayaan u aaday laba saac ayaanu gaar ku wada jiraan waa gudcur oo roob gabaxle ayaa da-aya labada waxaa dheer taa iyo baasaysiga Boris oo marna cimilada igaadinaya marna dagaalka hiifaya intaa kadib go-aan ayaanu hoosta ka qaadanay annagoon cidna kala tashan waxay noola muuqatay in aanan ku sii nagan gaadhka ee aanu iska hoyanno oo xerada barkiinta dheeraysano sidaas la eg ayaanu cadowgana u rajaynay sidii aanu kaga dhabaynay intaa kadibna ma jirin gaad dambe iyo guureyn ballayn dambe toona sidaas la mid ah habeenka labadii gaar dambe lama qabanay maalinta ayaanu hareeraha iska eegi jirnay waxaanu u hoyin jirnay aqal beereed gaboobay oo saabuulka lagu qalin jiray halkaas baa hoy noo ahay gaarku marka uu dumo ayaa saf ballaaran loo geli jiray gudaha meesha waxaa afka ka taagnaa jiir daalin ah oo mar alla marka shaacaas midoobaado ee saqadhu yar go-do qolqol kasta kaasoo guda meel alla iyo meeshuu ka haleelo qofka hurda wajiga iyo jirka kale wuu hulaanjiyaa marmarka qaar qof sardho iskaga jira ayuu cagaha ka hubraa dabadeed qofkii ayaa af labadii yadhow inta uu iskala garan waayo sabuulku barkan yahay hortaa bannaan u muguujiya dhagaha ayaa ugu daran oo meel nabar kaaga dhaco qofka saabuulkaas dhegta raadkeeda ka qabsado ayaa isna intuu xaro karaaro midka ku xiga laqsiiya ilaa midba midka kale barbar jiifa uu aakhira u diro runtii meesha la is aabe yeeli jirin oo dakharo ayaa la isgaarsiin jiray haddana wax weyn ma ahayn midani oo ciyaar uun bay ahayd marka loo eego dagaalka aanu ku jirnay maya been baan sheegay duruufta ayaa ka dhigaysa ee wax ciyaar gala ma ahayn baryahaas cabsidu way sii hoogeysatay mar walbana waxaana soo gaadhi jiray war dhiilo leh oo sheegaya in cadowgu kaabiga noo soo jiro